maanta ah maalinta koobaad ee ciidul adxa waxa magaalada muqdisho ee dhamaan gobolada dalka si weyn looga ciiday ciidan een iyadoo salaada si wada jira maanta loo wada dukaday halkan oo ah masaajidka isbahaysiga ee magaalada caasimada ee muqdisho ahna masaajidka ugu weyn ee waxa lagu oogay salaada waxana isugu yimid ee kumanaan shacaba kuwaasi oo doonayay in ay gutaan waajibaadka salaada waxa markii aad ee ku sugan tahay halkan oo ah masaajidka isbahaysiga indhahaagu qabanayaan ee waalidiin caruurtooda gacmaha ka haya ee qoysas wada socda kuwaas oo doonaya inay si wada jira salaadan u gutaan qaar kamid ah shacabkii aan halkan kula kulanay ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay waxaana ay noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan anigoo magacayga yahay maxamed axmed maxamed gaar ahaan waxaan meeshan ka salaamayaa walaalashay aan jeclahay ummadda soomaaliyeed waxaan ummadda soomaaliyeed ugu rajaynayaa farxad guul nabad iyo barwaaqo insha allah dhammaantiin waa salaamantiin shabada tv wallaahi ciidan ciidii hore waa iga farxad badan tahay sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan meeshan imaado shabeelle tv wareysi siiyo waa ku mahadsantihi dhammaantiin qaybgalkiin maasha allah waa dhowaaba kaltun cabdinaasir lala dareenkay aad shucuurteeda u kacsan tahay maanta iidil intdabaaldegay maasha allah ugu faraxsanahay haa maasha allah dadkan quruxda badan meeshaan quruxda badan aan kusoo dabaaldegay oo ku dugtay salaada iida alxamdulilah ugu faraxsanahay alamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam runtii maanta waa maalin weyn anoo munaasibaddan iyo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka ah guud ahaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo basbas iyo nimcaan u rajaynayaa insha allaahu sanadkan sanadkiisa ku xiga ama ciidan ciiddeeda kale ilaahna u gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo basbas iyo nolol fiican iyo horumar fiican insha allah dalkeenna guud ahaan insha allahu tacala bin lakrim maanta waa maalin weyn oo runtii si fiican baa loo ciiday waxaan ku ciidnay masaajidka isbahaysiga waxa weeyaan marka waxa weeyaan farxad weyn iyo si fiican baa dadku ciideen nabadgelyo bashbashaa lagu ciiday intaas ilaahay nooga siyaadiy aan leeyahay insha allahu wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ciidan waxay ciidi kale kaga duwan tahay waxa weeyaan magaalada socodkeedu waa fiican yahay maasha allah baabuurtaada iyo ma garanaysaa waa soo kaxaysanaysaa meeshaa doontid baa maraysaa maxay too hadda degmo fog baan ka imi baabulationka iyo ma garanaysaa shacabka iyo ma garanaysaa inaba caadi maahan waxa weeyaan aad buu badan yahay tirada dadka oo ciidaysa wadooyinka maraysa masaajidada joogta runtii maasha allah waxa weeyaan waxaas leenahay insha allahu horumar iyo waxa muuqda ifafaalo wanaagsan iyo nabadgelyadii oo improvement iyo horumar laga dareemayo marka insha allahu waxaan rajaynayaa in ilaahay intaas nooga badiyo waxa weeyaan intaa in ka fiican ilahay na gaarsiiyo ilaa idinkii insha allahu waxaan rajaynayaa guul iyo horumar iyo midnimo aad a umaadsanta walaal magacaygu waa cabdiraxmaan suudi maxamed waxaana kasoo ciidaystay degmada danilakaaran xaafadda radeelka waxaana soo aaday masaajidka isbahaysiga masaajidka isbahaysiga markaan soo gaaray waxaan arkay shacab aad u tiro badan oo degmooyin kala duwan magaalada muqdisho ka soo baxeen iyagoo halkan soo aadeen sidii salaada ciid ugu dukan lahaayeen asxaabtooda familkooda ay waqti kula qaadan lahaayeen dhammaan horta muslimiinta meel walba joog waxaa leeyahay ciid wanaagsan kulla caam antum bikhayr waan ustaa xasan axmed dareenkayga maanta ma la qiyaasi karo iidi hore inkastoo aan ka faa'iidaysan iidaan iidul adxa inaan ka faa'iidaysto jeclaystay masaajidkana maanta waa joogaa insha allah waanu kusoo tukaday dareenkaygana maba la qiyaasi karaba guud ahaan soomaaliya ayaa maanta si wada jira looga ciidayaa maalinta koowaad ee ciidul adxa ciidan ayaana ka duwan ciidihii hore safiya cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier